madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay dil Mareykanku ay sheegeen inay dhawaan u geysteen amiirkii xarakad Shabaab Mujaahidiin Amiir Cabdiraxmaan Abu Subeyr. Uhuru Kenyatta oo saxaafadda waddanka Kenya la hadlay ayaa sheegay in ka Kenyahan arrinka ay soo dhaweynayaan isla markaana ay tahay mid muhiim u ah Kenya maadaama sida Uhuru Kenyatta uu sheegay Al-Shabaab ay dhibaato ku hayeen dalkaasi Kenya. Waxaana sidoo kale Uhuru Kenyatta uu sheegay in dowladda Kenya ay saacidayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo doonaysa la dagaalanka dagaalyahanada xarakad Shabaab. Waxaana sidoo kale Uhuru Kenyatta uu sheegay in tani ay noqonayso mid markaasi dabarjab ku noqonaysa dagaalyahanada xarakad Shabaab Mujaahidiin, isagoo dhanka kalena tilmaamay in Kenya qudheedu ay bilaabayso howlgallada ay ku bartilmaameysanayso xubnaha ka tirsan xarakad Shabaab Mujaahidiin haddii ay dhacdo buu yiri inay soo galaan dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha Afrika ee ciidamadooda ay Soomaaliya ka joogaan, laakiin ma soo dhaafaan halka ay joogaan oo ah jumada hoose, iyadoo sidoo kalena muddooyinkii dambe ay jireen dhaleeceen loo jeedinayay ciidamada oo ku aadan in qaabka markii hore ay dalka ku soo galeen oo ahaa mid xeerka dastuurka ee dalka ama sharciga aan waafaqsanayn, haddana markii dambe loo geliyay koofiyadda inay ciidamada Amazon ka mid yihiin. Waxaana dhowr jeer hore dagaalyahanada xarakad Shabaab ay ka geysteen dalka Kenya weeraro markaa ay ku bartilmaameysanayeen goobo kaniisadaha iyo weliba ciidamada waddanka Kenya. Waxaana sidoo kale arrimaha dalka Kenya inta badan qalqalka ku abuurtay ay ahayd weerarkii ka dhacay xaruntii ganacsi ee magaalada Nairobi ee Westgate, halkaasoo dad 50 qofood ka badan ay ku geeriyoodeen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaalyahanno ka tirsan xarakad Shabaab Mujaahidiin ay gudaha suuqa Westgate galeen.